إله بما أذكر تبارك وتعالى وإذن هذا العلم يا بها صحافته وحن رواب بإذن الله تعالى ما أنت إن الشعب الصومالي يدي باش عالم كيتبا أنه وداغو إرائيال أو قوان أو قصاب سنددي بارد أو شنطة بلاد أو شنطة بلاد هيد وأفضو كل إيهيستي حقيقيا حن رواب أولا نرتو إلى أمهد عليو دمان شعب الصومالي يدي مسؤولين تي صومالي وكحماتي وحالي اللي ورد أغمي سيدي اللي يوسف يبيش سيدي دا سود أن يكون سنة كورد ورد ماضي أنا يقول صفرة ومغالد مقدشو قرونك آدن عدة صفر ترانسيدو قواحا قواشد اللي يغبطي دورة فدرالك آه شعورتي أي كموجيه شعب الصوماليات كارهان رجوبالان دل يدود با إيه مسؤولين بدن الصوماليات ولو ربنا سيجارة أو مهد عليو مدحونها دولة بطلان ورالكي سعيد عبد الله الدني يحل بان فقي ورنتي قديد دي سيجارة أو بحل لي أديد بأم مهد علينا يعني أما المسؤولين الشعب انتبا دادك الصوماليات نفتي وحل ورد أغمي انت سكدب أنواع عفمة قبا الحمد لله أديد بهد وعفمة قبا وحلبات أما قبا وحن كسونا هاي مقارنة بلد حاوي قبل في البيضو وحنرها إمت وأن جوجا مدثد صدح مالنا وحنجعلها إن شاء الرحمن قبير أو كوبان وحاليه يسدي وحود عين يو والسيرة أدو دير أما حقيقيا سيق أدو فربا دير مدد شنطة بلوض وحي وحي أنصو مري أما شخصيا وحي لي أولاد أغمي إنتبا وبرامش أباهن وقت دير يفرصدو فربا دير لنا وذاك دون إن شاء الله تعالى شعبك الصومالي مسؤولين تبعي باش عالمك فلال أب فرحون حقيقيا أنا كون أكسنين دول نبدأ الصومالي نبدأ انتبع أول أولا أغمي وحان دريمي أما أن لعضي قبل شديدي البركة مغالا مغدوشة اللي قبتي إن سيكر دون الله يحضي لغانا لغي قف دنبي لأه ودم بالله استود الشعب الدواتي هبرو كان كان وحير نوع عصو كلاته المحاربة أنا حسوسي شعبك الصومالي يقف كستوعت كي مغلا هي أنت بع شخصيا عبد الرشيد هان وحا مقدشة تجي قبل شديد الكهر وبش الحال واتني تدمني دي أنا كنت جي مجرد كسماء عاصم دك من الجارك جبلان وحا قرون كي يوصل ويحل دبانو يوصير دولة فدرالية الصومالية كمدة وحان دقي حرمتا لبسودة قرنك الصوماليا وحان جو إلى بيش التضباط سيدين ديني وحان لكل من مدحونها دوردو فدرالك الصوماليا محا عبد الله فرماجو مدلا وجهر ولو مد وقت كم بدأ جانس أدو بير أنا سكوها لما دحونها وأن كودها اللي قد يدكو صلاة سنين انت بدن دور رشوال لفوي إني كقب صنطو جبلان إيو أركتيو كالدوانا دوردو لحي جبلان ولحيي وحن أحد قناة تلسكا ساهر وشيغي نمسوه ده قرانكا وسراكيشي سو أما هاي أدى سراكيشي أسريسي أنقرنا مدوء أيضا نفتي إلى دور جراء وأما نسلا ده قنين وأنا ده قنين هوتيل وأنا ده قنين قرية كل حياة اللي حرمتها هاي أدى نمسوه ده وحن كسو تغي بيشي تدبات سلان هوريب ويونسي دي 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 وحن ديب لي وقبتي أنا قوة صفر أحمر أما مبدشو قرانكا أدى العداء بيشي سدي دا سوداني كو دي دي. بيشت الدوال مرك حاف كمل أو حيث وديس لا بيشت الدوال حاف كمل أو يبيش السديد هاد وصدني كودي أي كو أكل مرة يسوي الإقبطي مين دميله كنوع مرة هي مكور دميله ما أحد غيره كان لكم ما يحرم تدور ده عندك أنا تحس مرك شعب الصومالي ده فهم كران يوقف كستو حقيقيا أريمه صوماليا كور قبو بحي أن كحرنا دمبي مدرس شعب الصومالي ودلك إذا كمدنا أن كجل إني سنة هينة إن إبرام سياسات قد يس سياسات وطبعاً لكوكر أركت دولة سيدي وحربت دولة فدرالية الصومالية سيدي شعب كره جبلان دنتو ذي مسلح هذا وحربين أركت كل دولة نقطي وبعضي دور الشذي بعضي لواتين كبيش استيلات وصدني كودين اللي قبطي وحمرك قف كستو بالأذن وفهم الكلام أما الصوماليين أما رواينا الحق وحق يجيو شخصيا ندم بلاء ومد الصوماليين شعب الصوماليين دم بكلمة أهاني محاسد وحكس برمامش كسماية كدعي
sidoo u dhacay kuma aana qanacsanayn buu ahaa wixii muddada shanta bilood ah lagu hayay hal ee hayo dhimma lahaa siyaasad ragoo lagu qabtaa way dhacdaa dad kale aragti duwan in ay ku timaado barnaamijyadan oo kaleeto wax iska imaan karo laakiin waxaa haddana nasiib darro ahayd muddada shanta bilood ah inaan xarun dowladeed arag laguna xirin waxaa maqli jiray markii burburka dhacay inta badan dadka shacabka soomaaliyeed gobollada magaalada muqdisho ay ku xirnaayeen oo ganacsigooda ay ku xirnaayeen waxaan maqli jiray ninka hebel ahaa oo ganacsadaha ahaa bakara dad soomaaliyeed hantitooda oo ku dhuntay oo afduub baa guryo loogu haystaa dad shacab ay leeyihiin waan maqli jiray xilligii waa dhici jirta taasaa dhici jirtay qaybo ka mid a waxaa markii soo baxday in aanay markii la qabtay aan i geynin wax xarun dowladeed ah hal maalin guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin xaqiiqiyan riski ah dad shacab oo soomaaliyeed ay dhisteen xaafado duur oo ku yaallo dowladdu aysan kontaroolin baa usbuucyaba guri la igeynayo laygu hayay ma garan karo waxaa la igu wareejinayay dabcan guryo xaafadda xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryo lagu hayay waxa inta badan xaafadda hurwaab ay ahayd kolba maalinba guri in la igeeyo waxaa maxkamad la geeyey si shacabka soomaaliyeed loogu qanciyo inaan dembi leeyahay bisha sagaalaad lixdeedii markaan soddon iyo lix casho xirnaa kadib bisha tobnaad lixdeedii soddon iyo lix casho markaa xirnaa kadib baa waxaa la geeyey guri waxaa la geeyey maxkamad ee gobolka banaadir waxaa cajiib ahayd eedeen waxaa jirtay labada kun iyo shan iyo tobankii barnaamij siyaasadeed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey eedeentaas horey laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii afraad soddonkeedii sida inta badan ummadda soomaaliyeed ay arkeen oo fal dacwadeedkaas ay xireen ay xirtay maxkamadda gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta intaba waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii maxkamadda gobolka banaadir oo bishii afraad warqadda qoray isla asagii anigoo laigu eedeynaya isla barnaamijka asaga ah lai geeyo oo guddoomiyihii naftiisa u yaabo cidda ay ka timid in warqaddaas la qoro barnaamijkaas barnaamij siyaasadeed ahaan uu ahaa madaxda dalka u sarreyso oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas laiga qoray shalay ay gardarre ahayd barnaamij siyaasadeed u ahaa dulmi u ahaa maxkamadduna ay xirtay gaal dacwadeedkaas wixii ka dambeeyey xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib waxaan dalbaday in aan helo lawyer waxaa nasiib darro ahayd in la diiday lawyerkii aan lahaa in uu wax kulan ah ila yeesho ilaa markii dambe si cad loo yiri ninkan kiiskiisa barnaamij aada xallin aada ka noqon kartid qarayn ma ahan iskaga tag oo uu ku qanciyo ummaddii qabatay aniga inta badan xiriir waa lii diidaye oo ehelada ila ahayd dib uu ugu soo noqdo lawyerkii oo uu yidhaahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo ma ahan kiis maxkamad lagu xallin karo siyaasad baa lagu xallin karaa waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha nink sirgaalka sare ahayo jarnaalka ahayo ka tirsanaa asluubta ciidanka asluubta soomaaliyeed inaan aniga bilkuliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnana inaan arag waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo rogin wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nafsuwiida qaranka fahad yaasiin kulane oo baabur aada u fara badan dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ahayd ee ku burburtay in raad badanoo ka mid ahayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso in qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa saadiq john oo ah jarnaal saadiq john oo ah taliyihii qaybta gobolka banaadir saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya lugna inuusan kulahayn ummadda soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna kulahayn
dhibaataynti shantaas bilood la imariyey meel aan ku xiranahay iyo wax la haysta midna uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka, taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmana, barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurta gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid ah, ku suganahay buulahawo dhex jooga ciidamada darawishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa arkahayay, waxaan kaloo dareemayay talikxeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee jarnaal Sakiya hawirartay waaye, aniga maamo gabar hawirartay waayo ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer oo idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaashiida kamaysa warqabin. Mar kasta waxaan rabaa in aan telefoon loo soo diray ama loo yeero u tagto dadka sistamkaas gacanta ku hayay, loo diray inay idaacadda ka hadasho, laakiin aysan ka warqabin sistam aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna. Hawirarti markuu cudur daaraya dhimale biidin ilaahi tacaala, ma rabo inaan aan ku fogaado. Dabcan intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aada uga xumahay waxa maanta ka jira gobolka Galqeyb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaw, Doorow, Balaxaw iyo Luuq. Markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaan umaleynayaa Doorow ay ahayd degmada keliya oo koonfurta Soomaaliya ku taalla oo shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumargaarka Soomaaliyeed ka mid ah hoos yimaado ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Balaxaawo bishii 2013-dii, waan Balaxaawo qabanay bacda rashidda oo tacab dagaal aad u fara badan iyo caqabado fara badan oo soo maray. Kadib magaalada dib waxaa loo qabtay 5-dii bishii 3-aad 2013-kii, Luuqna waxaan qabanay 7-dii bisha. Kadib garbahaarey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hojuun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya ognahay 3 magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad ah loo mari karo. Waxaa ka jiro Balaxaw, Doorow iyo Luuq oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadoodu nabad ahayd, maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiinta dowladda u sarreeyay ay ku fikiraan in shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed bulshada oo dowladda looga baahnaa qeybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabkii la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Intaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aada uga xumahay, waxaana dabcan mas-uuliyadeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go-aansatay in dal nabad ah ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo darawishada dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay khalkhal intaan la egla gelin oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo, iyadoo waxaa lala dirahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aada guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddadii aan joogay Muqdisho oo koobneyd oo aan horey uga hadlay oo madaxweynaha dalka dalka Soomaaliya aan kulannay muddada 2 jeer ah, muddada dheerna aan kulannay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed muddada yarkeed, hadda usbuuca ka yar oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011-kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay. Waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale cakaaro oo xarada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeedii inay shabaab daawo ka rartaan, sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahayay yaqaanay iyo sistamkii wax ku ilaalinayeen oo dhan baa meesha laga saaray. Doorow oo amniga ugu badan uu ka jiray gobolkana, dhimasho iyo dhaawac waa ka dhacay. Waxaa dhacday Balaxaawo in shacabka Soomaaliyeed caruurtooda cashooyinka ay u karsanahayeen dugsiyadii in dabka lagala dawo askaro cunto, waxay ku noolaayeenna ama reer Balaxaawo amniga ay haysteen iyo Luuq iyo Doorowna oo dhammayn sanadihii hadda ugu dambeeyey. Waxaan filayaa mid ay markhaati ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha samafalku ka shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed ku nool intaba
waxay ahayd mid markhaati madoonta ah oo qof kasta soomaaliyeed uu ogyahay amniga ka jira degmooyinkaas. Waxaa runbaa shacabkayaga tiro badan iyo dhib badan baa soo marnay. Waxaa joogay ciidan akhlaaqiyan aada u wanaagsan, ciidan soomaaliyeed ah. Waxyaalaha xataa muqaadaraadka ahoo inta badan askarta soomaaliyeed isticmaasho aysan dhici karin askari barnaamijka isticmaalaya uu ku dhex noolaada ciidamadaas. Waxaa dhacda waxyaalaha hadda shacabka soomaaliyeed gaar ahaan degmooyinkan ka dhex dhacay ka mid a maqaayadii cuntada lagu karinaya intii lasoo galin la yidhaahdo xashish iiba ma haysa, xashish iiba ma haysa, khamri iiba ma haysa, ayadoo biyo lagu dari jiray arki jirnay, ayadoo seeke aan maanta haysana laisugu bishaareeyo, oo qoryo askari qori jiidahayo oo magaalo dhex marahay oo qorigii intuu gafuurka qabtay dhulka ku jiiday. Wallahi waa wax nasiib darra oo aada looga xumaado. waxaana barnaamijkaas iyada ah mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxda dowladda federaalka soomaaliyeed oo ku fikirtay arrintaas iyada ah. waxaana rabnaa inaan xaqiijiyo inaan shacabkayaga ku fiirsanayna dhibaato waldaxaawo 2011 markaan qabanayna waxay ahayd magaalo ay go-aansadeen shababku inay difaacdaan, madaxda shababku dhanna iskugu timid. Waxaan qaadanay waxa aan ku noolno shacabkayga uu ku nool yahay inaanan u adkaysan karin markaan xoreyntaas gobolka sameynaynay. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaanan marnana u dulqaadanaynin waxa ka dhacay sistemkan. Waxaa nin odayaa laga sheegay sarhayo nin dilayo muxib. Haddii shalay shabaab cadow ahaayeen oo shacabka soomaaliyeed inaan kala tacaalno aan go-aansanay, haddii cadowgii cadow ka duwan oo la mid ah shacabka soomaaliyeed lagu sii daayo la dhibaateynayo oo mas-uuliyiintu u ahayn, marnana ma aqbalayn in jiritaanka annaga iyo dowladnimadanada iyo waxa aan ku salaysannahay in lagu ciyaaro midna ma una xaqiijin rabaa. In aad baan waxaan uga xumahay in dhallinyaro soomaaliyeed oo cadowgoodii uu bannaanka taagan yahay oo dalkii uu amni darro ka jirto oo cadow shabaab yaraa uu haysto, in maanta ayagii dib la iskugu laayo aad iyo aad arrinaan uga xumahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaalada Muqdisho aan ku xirnaa 5 bilood oo aan afduubka lagu haystay maalin aysan dhibaato ka dhicin oo aan qof lagu dilin ama bistoolada lagu dilo ama bumbo meelaha lagu tuuro ama qaraxa ka dhaco oo sidii kii hadda excontrol ka dhaco kale. Shacab soomaaliyeed oo fara badan iyo beel dad ummadda soomaaliyeed dowlado kale oo nakalkaalaya inta wax lagu laayay, waxaa xaqiiqo ah in amniga magaalada Muqdisho uu ziiro ahaa. Ummadda soomaaliyeedna ay wada fahmayso og tahay oo Muqdisho iyo afgooyo 30 kilomitr dowladda ay kontrooli la-aday, 30 kilomitr afgooyo iska daa Muqdisho gudaheeda dowladda ay kontrooli la-aday. Hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin 24 saac inay dhibaato ka dhacday. Gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyey, taasna waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan, waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aanay jirin baan rabnaa. taas inaan dal lagu dhisaynin dowladna lagu ahaanaynin aad iyo aad baa umaadsantihiin. waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u xaqiijiyay inaan la wadaagi doono min bidaaya ilaa nahaaya ama dhammaad ilaa bilow 5 bilood wixii la igula dhaqmay. aad iyo aad baa umaadsantihiin iyo qadiyadda aan ku xirnaa intaba.